munaasabad aad u ballaadhan oo ay ku qalinjabinayeen ardayda dugsiga Horseed College ayaa waxaa lagu qabtay hotel guuleed ee magaalada Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliland, wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye, xildhibaan Xasan Cawaale, iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan. Waxaana ugu horreyn halkaasi ka hadlay oo faahfaahin ka bixiyey xafladaasi maamulaha guud ee dugsiga Horseed College Muhiiddiin Xasan Cali, waxaana hadaladiisi ka mid ahaa. waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirka dhaqanka iyo dalxiiska ee Soomaaliland, wasiir ku xigeenka wasaaradda waxbarashada, gudoomiye ku xigeenka labaad ee xisbiga kulmiye, xildhibaan Xasan Cawaale, waxayna dhammaantood halkaasi hambalyo ugu direen macallimiinta iyo ardayda dugsiga Horseed College, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa. Sharaf ku fadhiya, quruux ku fadhiya, fuuqbaa iska
ay dhalinyarada taadiibaysay guntii gabagabadii xafladdaasi ayaa waxa halkaasii ardayda lagu gudoonsiiyay shahaadooyin. Cabdiqaadir Maxamed oo Xasan, Star TV, Hargeysa.